وأنا أقول لك أنا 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 هي شروع لك على ذلك ويالا بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلانتو وانا سندا وضيال ملك صندق داوان السامبا كسو دوادا وركة تلفزيون كعالمي جاها الصومالي شانل وإذا كي ماريا حرمت التي في جاي مقالة دهر جيسة وحاني دي ورمي ساني وعه سمسم جامع محمد قضى بدا وركة وقدر كورونا وحكم دا ما ملك قبل كبنادر ودلك كم مستافري تضبيه لبعد سنقفة عتانبا إيجي الشركة دي كانت سيدالكا لطليها أرمها الدبدة حكومة الصومالي لان عبدو أحمد عاير أي إسكاع السلي حلكو هي حكومة الصومالي لان سيدة وضن الاسكور راهضو جيسك أفريكا أي وحاو الشير لغو إلى لنه الديغان كو قصو عدن بغالة دهر جيسة وحاني قدون سيان مدحوينها الصومالي لان مضان السيران يو شهادة الشرف أي كو قدون سيان إلى لنه الديغان كا دولت إنجليزكا أيا وحي كو إعدي سديارة دي بربورتاي روشكا لغالها إني كدن بيسي كوحلا آيسيس قضبدا سي إيا قضبكا لوحي سبضان أيا كو داوان دون تنوركا حسن يوشي إيسو صنوط واناسن داواليال وحاكو سوليواتان وركا سي فافاهين تي سي محكمة degmada Banaadir ayaa waxa ay xukun ku riday 27 qof oo ajnabi ah iyo shirkad keentay dalka warkaasi oo faafsan waxa Muqdisho naga soo diray wariyahayaga Maxamed Muuse Maxamed dadkan ajaanibta ay xukunka ku riday maxkamada gobolka Banaadir ayaa waxay u dhashay dalka Kenya tiradooduna waxay gaaraysay 27 qof oo u shaqeynayay shirkad lagu magacaabo Labor Link oo la shaqeysa xafiiska qaramada midowga Soomaaliya u qaabilsan UNSOM waxaana lagu soo eedeeyay in ay dalka qaab sharci darro ah ku joogeen dhageysiga dacwada oo ka dhacay saldhiga booliska garoonka diyaaradaha ee Cade ayaa xirlaaliye ku xigeenka qaranka Soomaaliyeeda Maxamed Xasan oo dacwad oogaha ahaa ayaa waxa uu ku eedeeyay dadkan in ay dalka qaab sharci darro ah ku joogeen kuna xad gudbeen shuruucda dalka u taala abukaata Cabdi Waahid oo u doodayay dadkan ajaanibta ah ayaa waxa uu ku doodayay dadkan heshiis caalami ah dalka inay ku joogeen isla markaana aanay ku xad gudbin shuruucda dalka u taala dhageysiga dacwada kadib ayaa gudoomiyaha maxkamada gobolka Banaadir Haashi Cilmi Nuur waxa uu ku dhawaaqay xukunka maxkamada gobolka Banaadir waxay ku xukuntay arrimaha soo socda koow maxkamadu waxay ku xukuntay dhammaan qof kasta oo 72 kaas kamid ah $10 oo ganaaxa oo maalinta u bixiyo inta uu sharci la'aanta ku joogay dalka aan iyo wixii kaleeto oo ku jira dalka gudhiisa ama Muqdisho gudaha ku jira ama meel kale ku jira na iyagana uu saameynaya waa isku mid weeyaan waxa maxkamaddu markaa sida daraadeed lacagtaas waa way weyn bixiyaan ganaax qof walba oo maalinta $10 uu iska bixiyo haddii uu bixi waayo aan qofka waxa lagu bedelaya xabsi oo isla 10kii ah maalintii ah sidii maanta 10kii laga qaadi lahaa sidoo kale taa lagu bedelaya inuu xiraanayo xabsi uu ku jiray saddex marka ganaaxa iska bixiyaan waa in si degdeg ah uga baxaan dalka si degdeg ah waa in dalka uga baxaan oo loo celiyo dalkoodii haday doonayaan dalka inay yimaadaan ay soo abaalay gareeyaan aan sharci hadii loo ogolaado hadii kale dhanka kale taliyaha hay'adda socdaalka jinsiyadaha dawladda federaalka Soomaaliya General Cabdullaahi Gaafo Maxamuud oo dadkan ajaanibta xafiiskiisa gacanta uu ku soo dhigay ayaa waxa uu soo dhaweeyay xukunkan maxkamada gobolka Banaadir ay ku riday dadkan ajaanibta ah ee gaaray 27 qof
dadka saddex goor aan waxnay oo u sheegney in waqtiga ka dhamaado inoo yimaadaan way iman waayeen waxa qasab nagu noqotay markii inaan maxkamad arinta aan maxkamad u gudbino saas dartay aan tusaale laatan kaas qof oo kenyaanka ah oo soo galay shan bilood waqti laga joogay waddanka kana shaqeynayay aeroportka dhexdiisa kontraadka aan ka haysanaa waxay yidhaahdeen United Nations-ka United Nations kontraad aan ka haystaa ma ahan United Nations dalka inay sharci darro dadku keenaan ma ahan waa dembi hadday yidhaahdaan United Nations aan kontraad ka haysan marka United Nations waa inoo soo sheegtay tirada kambanigaas aan keenay waqtigaas inoo jooga waa inaan Saudi istaan ambaha loo diidan baa loo yeelo qof kasto ajnabi dalkan joogo dhatanaysan haynaa maalintay ka dhacday iyo maalintay ay uga egtahay mana la iska xukumo maxkamadna la iskama geeyo ilaa loo yeero oo laga quusto inuu imaan waayo marka hadda weli tan naxariisan fidinay weli waa u naxariisanay ma rabno dalka kenya dad walaalaheena waaye dad badanoo soomaaliya joogo inaan ilaa heer ku taagsannama doonin waa xaq dhowrnay annagoo dhowrayno kenya laakiin dembiga waxaa leh shirkadii dadkana soo gelisay baasaboorada qaaranta gashatay maxamed muuse maxamed Somali Channel Muqdisho La taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dibadda Cabdi Axmed Aayar ayaa waxa uu iska caslay xilkii uu hayay xukuumadda Soomaaliland war amurtaasi ku saabsanna waxay nooga soo diray magaalada Burco wariyahayaga Jaamac Saleeban Umar La taliyaha madaxweynaha Soomaaliland ee arrimaha dibadda Cabdi Axmed Aayar horena uu ahaa bara saabkii hore gobolka Togdheer iyo Awdal ayaa waxa maanta si ballaaran loogu soo dhaweeyay magaalada Burco waxaana duuleedka waqooyiga magaalada Burco kaga hortagay mas'uuliyiin kala duwan oo ka kooban asxaabta qaranka xilibanada golaha deegaanka Burco haween dhalinyaro xuqaal iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Burco mas'uulkan ayaa waxaa loo soo galbiyay gudaha magaalada Burco iyadoo loo habeeyay inuu dadweynaha kala hadlo fagaaraha qaryada magaalada Burco koorintaanay bilaabin khudbadii loogu talagalay in laga jeediyo goobtaasi ayaa waxaa mar qura goobtaasi soo gaadhay ciidamada booliiska gobolka Togdheer kuwa soo joojiyay hannaankii u socotay madasha buuqiyaysa waxaan badan kadib la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dibadda Cabdi Axmed Aayar oo goobtaasi ka hadlay ayaa shaaciyay inuu xilkii iska caslay uu ka hayay xukuumadda madaxweyne Siilaanyo kama bixin xisbi kama bixin meel kale waxaan doonayaa maanta inaan caddeeyo inaan mas-uuliyaddii anigoo jecel inaan la wado mas-uuliyaddii iyo xilkii dowladnimo ee aan u hayay ee aan ku magacownaa ee ahaa la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dibadda inaan goobta tan oo reer Burcow aad igu maqashaan inaan iskaga casilo soo dhaweyntii ballaadhnayd ee aad ii samayseen ee Burco reer Burco ah bulshadeedii iyadoo aanay xisbiya ahayn iyadoo Burco oo midaysana oo shacabkii Burco ah oo daan kasta bari iyo galbeed koonfur iyo waqooyi leh aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhinaca kale guddoomiye ku-xigeenkii hore gobolka Togdheer Cuqaal Salaadiin iyaguna ka hadlay soo dhaweynta loo sameeyey la taliyaha madaxweynaha arrimaha dibadda ayaa goobtaasi ka soo jeediyay hadallo ku taxalluqa waxqabadku ku tallaabsaday Cabdi Aayar intuu gobolka Togdheer bara saabka ka ahaa halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa guddoomiyihii gobolka Togdheer markii dambare noqday guddoomiyihii gobolka Awdal isagoo gobolka Togdheer u dhashay uguna muhiimsanaa bara saabadii gobolka soo maray xus iyo qiimeyna ka mudan gobolka Togdheer ayaanu qalbi furan iyo gacmo fayow ku soo dhaweynaynaa aan halkan si diiran ugu soo dhaweynaa bara saabka iyagii hore ee gobolka Togdheer Cabdi Axmed Aayir oo ahaa nin gobolku u siman yahay oo reer Burca oo reer Togdheera waxaanu kaloo halkan ka sheegaynaa in ay Burco tahay isku mid dadka doonayana Burco kala qaybiyaanow Burco waa isku mid gacmaha is haysataa Cabdo wuxuu ka mid ahaa bariga dhexe markii la aasaasay jabhada SNM guddiyadii ugu qiimaha badnaa ee abaabulka dhaqaale abuuray Cabdo waxaanu wada qabanay xilka maalin oo uu wada magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo isagoo diaspora markii uu xilka qabtay ee uu gobolka Togdheer odayga ka noqday magacu la baxay wuxuu ahaa Midaaye
وحقاباتك حكومة مدحوين وهي كسون تنتهي رنتي يا قبل كان وانتي وعبدو كغبتي توقدر عبدو مقعبات كلها اللي رام مذيه ما انت نوح نقارج جينينا إنا دهاتو وحقاراتك وهاول قلا وهاولا ودقالما كود دهالة دانتي سوو ملومية هرمارين تجمهورية الصومالي لان سيكستباها اتي برشادة اياه هادل هايسا هالكو صليق دونو سياسي غانيسكا اسلي حكومة دا مدحوين السينايو كادي ماركي سودوين تيساني وكالهارين حسبية دا معارض كاهي قايبنا كاهايين سودوين تبالارين لو سمييي شاما سلابان عمر تيفيق عالمي غان صومالي چانل ميغالا دبرعو قدوميها عصبية قوبل كبنادر ايا وحاولي ياسوي كولمو مامولادا دقموينكا كولان كاسيو لغاقا هدليو هاولاها هوريا لا دقمدا war amurtaasi ku saabsan waxa nooga soo diray magaalada Muqdisho Cabdirsaaq Aadan Qoslay Yuusuf Hussein Jimcaale gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa maanta kulan waxa uu la qaatay gudoomiyasha 17 degmo ee gobolka Banaadir iyo ku xigoonadooda waxana kulankaasi lagu la faguray sidii loo dardargelin lahaa howlaha baaxadda leh ee horyaala maamulka gobolka Banaadir kulanka maanta ayaa waxa jir gudoominayay gudoomiyaha gobolka waxa uu kala hadlay dhamaanba gudoomiyasha degmooyinka gobolka Banaadir sidii ay u sugi lahaayeen guud ahaanba amaanka gobolka Banaadir kulankaasi markuu soo idlaaday kadib ayaa waxa saxaafada la hadlay afayanka maamulka gobolka Banaadir gudoomiyasha degmooyinka iyo ku xigeenadooda ayuu kula kulmay xafiiskiisa aqalka dawladda hoose ee Muqdisho ujeedada ugu muhiimsan ee looga hadlay waxa ay tahay isbarasho iyo wada dhamaystiro sidoo kale in nadaafada iyo amniga xoog la saaro oo ah waxyaabaha dawladda hoose ay xoog saarto in magaalada Muqdisho aysan gelin gaab aysan gelin oo labadii maamul ay isbedeshay sidoo kale waxyaabaha ugu muhiimsanaayo maanta laga wada hadlay waxa kamid ahaa in la isla jaan qaado oo nadaafada aad iyo aad xoog loo saaro Cabdirsaaq Aadan Qoslay Somali Channel Muqdisho qaar kamid ah waxkaradka buu hoole ayaa waxay gudoonsiiyeen lacag loogu deeqay caruur agooma oo ku nool miyiga buu hoole oo ku dhibaataysna deegaanadaasi warkaas oo faafasan waxay nooga soo diray magaalada buu hoole wariyahayaga Ali Dr. Jaaliyadda Budlaan ee degan waddanka Denmark ayaa deeq lacageed waxay soo gaarsiisay caruur agooma ah oo lagu magacaabo ilmo kaysa baxnaan caruurtaas oo waliba rajaya waxaana deeqdan lacageed loo soo keeshay Axmed Cawil Bacaluul oo ka mid ah waxgaradka deegaanka Buuhoodle waxaana uu lacagtaasi ku wareejiyay abtigooda haatan ku sugan magaalada Buuhoodle Alxamdulillaah Rabbil Caalamiin Alxamdulillaah Rabbil Caalamiin Rabbi nasta'in ala amri dunya wa diin wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad lacagta waxa soo diray anigu ah Axmed Cawil Bacaluul waxa lacagta soo diray oo ii soo wakiishay jaaliyadda reer Puntland ee u dhalatay Buuhoodle ee joogta waddanka Denmark caasimadda Copenhagen waxay u soo direen agoonta ilmo kaysebaxnaan oo sideeda insha allah khayr allah siiyo waxaan ugu dhiibayaa abtigood sheekh axmed daahir xuseen fadal oo wakiilka ah dadka ayaa ka mid ah casfadareed dadka waxaa ka mid ah mustafa yuusuf ilaaye yaa ka mid ah marka khayr baan rajaynaa meeshay ka soo saareen wax san allah ugu bedelo khayr allah siiyo aniga waxaa la yidhaahaa magacaygu waa axmed daahir xuseen fadal axmed caruurta abtigood ayaan ahay aniga gacanta ku hayo maamulo ilaah baa maamula subxaanahu watacaala dadka ahalkuha waxaa i soo diraama aniga unbaa gacanta ugu dhiga axmed cawil bacaluul iyo ciddii soo wakiilataba aakhriyii adduunba ilaahay waxaan ka rajaynayaa naxariis iyo nabadgeliyo aakhriyii adduunba ilaahay sasan ka rajaynayaa wixii ay bixiyeen ajarkooda iyo xasanaadkooda allaha siiyo lacagta $750 galabta ayuu igu wareejiyey wararka telefishka caalamiga ah ee Somali Channel magaalada Buuhoole xarunta gobolka intaas daawadayaal waxay noogu dhan war wixii dalka gudahiisa iyo dibadiisa baan idin ka haynay waxay idin warramaysaan waa Samsam Jaamac Maxamed warkan war xigeen ku kulmayna waxaan idin ku dhaafayna dhamaantiin assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh